wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland iyo hay'adda RDA ayaa hargeysa ku soo bandhigay daraasadda iyo qorshaha lagu dhisayo wadooyinka Boorama iyo Baki, Gabile iyo Caada, Ceerigaba iyo Maydhe. Waxaana daraasadda iyo qorshaha lagu dhisayo wadooyinkaasi ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee khusayso dhismaha wadooyinkaasi. Waxaana ugu horreyn ee madashaasi ka hadlay Yaasiin Cali Aadan oo ah hagaasimaha waaxda qorsheynta ee hay'adda RD. Waxaana uu faahfaahin ka bixiyay daraasadani. Programka uu ka tirsan yahay ama mashaariicdan ay hoos imanayaan waxaa la yiraahdaa Drought Resilience and Sustainable Livelihood Program. Waxaa maalgelinaya Bankiga Afrika ama African Development Bank, sidoo oo kale waxaa wada fulinaya hay'adda wadooyinka iyo Save the Children, iyo sidoo oo kale iyana waxaa qayb ka ah programka wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka, xanaanada xoolaha iyo khayraadka kalluumeysiga. Waxaa mashruucani uu daboolayaa ama uu isu marayaa saddex gobol. Waa gobolka Awdal oo ku leh hal wado, gobolka Gabiley oo ku leh isna hal wado, iyo gobolka Sanaag oo isna ku leh hal wado. Waxaan filayaa saddexdii guddiba way nala joogaan halkan. Waxaa inagu cusub maanta laba wado ayaan soo bandhigayna, hase yeeshee waxaa iyana guddidii Ceergaabo oo gobolka Sanaag oo ay laba oday ka socdaan baa iyana nala jooga. Daraasadda la sameeyey waxay isugu jirtaa dhowr waxyaabood oo muhiimka ah ay ku saabsan oo farsamada ah. Waxaa ka mid ah waxa la sameeyey waxa la yiraahdo topographic survey, waxa la sameeyey geotechnical oo noqonaya ciidaha iyo sida ay u kala haboon yihiin iyo sida loo isticmaalayo. Waxaa kale oo la sameeyey daraasadda social and environmental impact assessment. Waxaa kale oo la sameeyey designkii iyo maxaan ku rahdaa iyo drones-kii oo isku jira. Waxaa loo diyaar yahay maanta in la bandhigo oo la soo bandhigo. Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay xubno ku hadlaya afka maayarada iyo barasaabada ay khusayso wadooyinkani la dhisayo. Waxaana dhammaantoodba ay si isku mid ah u soo dhaweeyeen dhismaha wadooyinkaasi haddii la fuliyo. Horumar dee inoo soo kordhay, inkastuu leeyahayba inaan marka hore ku mahadnaqno cidda inoo fulinaysa iyo ciddii inoo keentayba. Kolley annaga barnaamijyagu unoo taxnaa inaanu meesha wax ka qabanno haddaanu gobolka u dalnahay inaanu wadadaas samaysana way naga goonayd, amba waxa loo ilaamayaan loo helinin oon isku tishanayn. Wasaaraddana kulle ballanqaad weyn waanu ka haysanayo, isna waa noga fadhinaayo intiisii waanu ka sugaynaa. Anigu waxaan ka socdaa degmada Baki, waxaan ahay maayarkii degmada. Marka Boorama Baki laga hadlayo wadadaasi, 99% degmada Baki bay martaa. Sidaa la sheegay waa degmo Buuraley ah. Baahida degmada iyadu 1, 2, 3, 4, 5 jeer bay tahay wado. Ay waa degmo wax soo saar oo beerley iyo hal dhaqataba ah. Waxaa dhib ku ah oo yacni dakhligii degmada ee dowladda iyo wax soo saarkii iyo dhaqaalihii bulshadaba hoos u dhigay wado xumo. Wadooyinkaasi saddexdaa gobol ee laga fulinayo Awdal, Gabiley iyo Sanaagba wax weyn bay runtii kusoo kordhin doonaan, si gaara Gabiley ahaan. Wadada Caada Gabiley wado gobolka aad iyo aad ugu muhiimo weeye, waa wado irmaan oo haddaba xooluhuna isticmaalaan, gaadiidka jabuutina runtii ay isticmaalaan. Marka wadadan wax badan bay soo kordhin doontaa, access-kii bay fududeynaysaa, dhaqaalihii bay kordhin doontaa. Marka waa ku faraxsanahay, waana soo dhaweyn. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland, Cabdulaahi Abuukar Cismaan. Waxaana uu yidhi, "Aan horena waan u sheegay, waxaan u baahanahay ilaa 9,038 kilomitir oo wadooyin ah. Waxaanoo dhisannaa waa 1,000 iyo wax yar. Dadmiiris waxa weeyaan 90% wax ka yar baynu wadooyin haysanaa. Wadooyinka Somaliland Road Network marka laga hadlayo, laakiin waynu dadaalaynaa. Walowna waxaa is leeyahay xukuumaddan cusub ee Muuse, inta badan hay'adaha caalamiga ah intay qabtaan in ka badan bay qabataa. Marka waxaan ballan qaadaynaa wixii ka dhinaada annaga iyo gobolka iyo degmadu inaanu iska kaashan doonno bidmillaahi kariim wadooyinkaasina inoo fuli doonaan sida ugu dhaqsaha badan leh. Taas waan idin ballan qaadaynaa. Wixii maaliyada ama farsamaa sanaimkaba hore uga qaadanay ayaanu ka qayb qaadan doonaa insha Allah haduu Allah ka dhigo. Waanan mahad celinaya mar labaad Save the Children ee Togdheer iyo Saahil in iyaga lafteeda daraasadeedii ay dhammaystiran tahay insha Allahu bisha 9-aadna in hawshaasi inoo bilaabi doonto haduu Allah wadal ogolaado.
ولما دعمة الشيخ قارهان وحن جعلها إنن أبشاريو بالله يكرم بيشان سقالات إن هوش عسي كهر أما بيشان سقالات أي نقبل الله مدونته محاكو دبي استعمال سمتهل سيادو هشيد إنترنت حواريس وسرايو محمل موقتها هنا تكو قوليسان كارتو أبال مرنو أي كميد يهين قري دول يهد يدك لأوقالي السيدة موبايلو ماي فاي جيل عري دهب لعاق يو انترنت بلاشا هذا بس يادوغا من نغوتو طبانك كون اي قوليستي استعمال أديقية دا شركة دا سومتل سيدة كوهادال انترنت يو اي دهب كغشوب اي دهب حيديق هل إبرهال أفرقيس مسيب ونأكسن قون مال إسلام إي فتوى مقبتا ويديمو ديني مدونيسا موبيل كاغا إناد كبرتو عشر ديني أو أف صوماليا إسلام إي فتوى وحاد كيليسا فتوى ديني تفسير حديث فقه سيرو لغن كسوبان دعوين سوقر فتوى أما إسلام ونادر هل شن إبر